Sayyid Ali ibn Abi Talib ayaa adoon mukaatabi u yimid adoon sayidkiisii kontaraag uu la galay heshiis uu ka yiri hadii aad intaas oo bilood lacag intaas ka keentid xor baad iga tahay ayaa u yimid nujuumul kitaabihi lacagtii lagu xukumay uu xur ku noqonaayay ayuu kari waayo inni qad ajastu an kitabati fa inni buri wixii dhiibo ay kaalme bal hada markaasuu yiri warniyow intaa inaan wax ku yar dhiibo uu ninku dhaanta aan ku baro kaluun ha isiinina sida loo ugaarsado ibar weynagii dhihi jirnay alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuulullaahi ma ku baraa kelmado uu nebigu i baray sala allahu calayi wasalam oo haddii buurta jabalusiir la yidhaahdo in leeg oo dayni ay ku saaran tahay alla uu kaa gudaayo ducadani waabay kooban taho hadda hal mar baynu laba jeer baynu ku celin ood ku xifdiyi karaysaa xadiiskuna imaamu tirmidi ayaa intuu soo wariyey haddana waa xasan ku tilmaamay wa xasanahu ma imaamu tirmidi mu xasan garaynin laakiin ha sida kale xadiisku xasan sanadkiisu waa xasan waaye qaala wuxuu qul waxaa tiraahdaa allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waagninii bifadlika can man siwaaka waa labadaa jumladood allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika ilaahay ow xalaashaada igaga kaafi xaaraantaada xalaal isiiyo xaaraanba allow ha ii baahina iga kaafi waagninii bifadlika can man siwaaka fadligaaga iyo deeqdaada ballaadhan igaga deeq cidda adiga kaa soo hadhayo aadamaba yaanan u baahan intaa dheer ducooyinku nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa allaahuma innii asaluka cilman naafican kow wa risqan dayiban laba wa camalan mutaqabala masjidka alanwaar oo muddooyinkan dambe dhismihiisii socday ayaa hadda hakad ku yimid masjidka ayaa u baahan in la daboolo oo shaqada inteedii kale waa la dhammeeyey shaqada ayaa u istaagtay in la daboolo masjidka waxaa loo baahan yahay jiingado alwaaxyo mutuleel shamiito fadlan ka qayb qaado masjidka oo nambarada hoos ku qoran kala xiriir